calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimo calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gambeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo ahad soo galay socodba xasaasi ay noo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo iyo tiimkii taageersanay oo gabi ahaan go'aan culus gaaray isla markaasina ka soo horjeestay madaxweyne Dani Axmed Madobe iyo mucaaradka hase ahaatee Roble Qorqor iyo lafta galeenaya sidoo kale Guudlaawe ayaa ku dhawaaqay inay doorashada qabanayaan isla markaasina loo joojinaynin ragga bannaanka ka jira xaaladda dalka Soomaaliya oo meel halis ah lagu hal gashay iyo dagaal sokeeye Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta ku dhawaaqay go'aan culus oo la xiriira doorashooyinka dalka kadib kulan uu la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kala ah Galmudug Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo Duqa Muqdisho Umar Finish kulankani oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo bilaabi lahaa doorashada loogana gudbi lahaa khilaafka xoogan ee iminka ka taagan isla markaasina dadka iminka ka caraysan doorashada aan loo joojin doonin taas oo ah in dalka uu qalalaaso siyaasadeed faraha la sii galayo Ra'iisul Wasaare Roble ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadiisu ay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale loogu lumin shacabka Soomaaliyeed sida uu sheegay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in marar badan uu waqti iyo dadaallo ku bixiyay sidii loogu gudbin lahaa caqabadaha ka taagan doorashooyinka iyada oo la tixgelinayo dhinacyada ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee tabashada ka muujinaya hannaanka doorashada dalka kuwaasoo ula jeeda Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka culculus. Waxa uu yiri Roble waxaan marar badan ku celceliyay in albaabyadu u furan yihiin cid walba oo tabasho qabta aanan diyaar u ahay had iyo jeer inaan tixgelinayo aragtiyada kala duwan ee la xiriira fulinta heshiiska doorashooyinka iyo habraacyadii lagu heshiiyey ayuu yiri Roble ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in horay loo sii socdo isla markaasina la xoojiyo dowlad dhiska iyo horumarka dalka dhankiisa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qorqor oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa xusay in dadaal badan uu ku bixiyay isku soo dhaweynta dowladda dhexe Jubbaland iyo Puntland balse aysan weli wax jawaab ahay ka soo bixin waa sidoo hadalku dhigay waxaan rabaa inaan halkaani ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ahay ka soo noqon saaxiibadeyda Puntland iyo Jubbaland ayuu yiri si kastaba go'aanka ay maanta ku dhawaaqeen xukuumadda Roble ayaa u muuqda mid uga sii dari karta muranka doorashooyinka maadaama weli musharaxiinta mucaaradka ay ku dhagan yihiin guddiyada doorashooyinka dalka oo kalsooni la'aan ay ka muujiyeen isla markaasina haddii madaxweyne farmaajo uu sidaan doorasho ku qabta ay diyaar u yihiin ayagana in gooni ay doorasho u qabsadaan isla dhinaca kale khudbadii Qorqor oo sheegay in gacan uu ka taagay Dani Axmed Madobe iyo mucaaradka isla markaasina iminka isku dhiibay madaxweyne farmaajo iyo Roble madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qorqor ayaa sheegay inuu kari waayay Axmed Madobe Saciid Dani iyo musharaxiinta mucaaradka taasna ay qasab ka dhigtay inuu isaga haro wanwaantii uu ka waday xal u helidda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qorqor ayaa sheegay inuu kari waayay Axmed Madobe Saciid Dani iyo musharaxiinta mucaaradka taasina ay qasab ka dhigtay inuu isaga haro wanwaantii uu ka waday xal u raadinta arrimaha cakiran ee doorashooyinka Qorqor oo ku sugan Muqdisho kana hadlay shirka jaraa'id oo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ku shaaciyay inaan la lumin doonin waqti kale isla markaasina doorashooyinka la aadi doono ayaa sheegay wax jawaab ahay ka waayay Axmed Madobe Saciid Dani iyo musharaxiinta mucaaradka markii uu hor dhigay saddex jawaab oo farmaajo ka waday hase ahaatee saddexda jawaab si rasmi ah uma shaacin Axmed Qorqor madaxweynaha Galmudug wuxuu sheegay inuu mar walba doonayay in la meel mariyo heshiiskii 17-dii Sebtembar ay gaarin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada balse go'aankii dowladda markii uu dib ugu celiyay siyaasiyiinta iyo labada madaxweyne aysan wax jawaab ahay weli siinin ayuu yiri waxaan rabaa inaan idin caddeeyo in weli aysan wax jawaab ahay ka soo bixin madaxda Puntland Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale iyadoo ay madaxda qaranka sameeyeen tanaasul ayuu yiri Qorqor oo madaxtooyada Soomaaliya ay u adeegsanayso inuu muuqaal xun ka bixiyo mucaaradka dowlad goboleedka Galmudug waxay isku dayday intii ay awooday in dalka laga hirgeliyo doorasho heshiis lagu wada yahay waqti kalena yaan laga lumin dalka ayuu yiri Qorqor taas oo ku dhaga hadlayo mucaaradka iyo Axmed Madobe iyo Dani Axmed Qorqor wuxuu kula biiray Guudlaawe Cumar Finish lafta gareen inaan loo joojin khilaafyada ka jira isla markaasina horay loogu socdo arrimaha doorashooyinka waxaana maanta ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed
Xuseen Roble qorqor oo markii horeba ay madaxweyne ka dhigtay filla Soomaaliya ayaa hadda gacan weyn ka geysanaya inuu dalka geliyo dagaal sokeeye isla markaasina wixii la sugaabo waa jawaabta Dani Axmed Madobe iyo mucaaradka iminka seefta bannaanka la soo baxay si kastaba ha ahaatee nala joog fadlan oo hadii aad nagu cusub tahay subscribe sar dad badan ayaa na daawaday isla markaasina subscribe-ku waa uu yar yahay fadlan hadii aad daawato muuqaalka muxaafid ahaw mucaarad ahaw fadlan subscribe sar oo war xaqiiq ah ka hel calan sida media waa mahadsan tahay fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo Cali Guudlaawe oo wacad ku maray in ay weerari doonaan general xuud iyo shacabka raacsan ee Baladweyne isla markaasina 4 diyaaradood oo ciidamada harmacadka ah u diray maanta magaalada Baladweyne iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay reer Baladweyne iyo xuud oo israacsan ma ku guuleysan doonaa inuu shacabkaasi iyo general xuud xasuuqo madaxweyne farmaajo mise asiga ayaa la soo oriyan doonaa wararkii ugu dambeeyay 4 diyaaradood oo sida ciidanka harmacad ayaa ka degay magaalada Baladweyne maanta ee gobolka Hiiraan ciidanka ayaa la filayaa inay qaadaan howlgal ka dhan ah General Xuud oo ciidan iyo maamul ka soo horjeeday Hirshabeelle iyo farmaajo ku haysta duleedka magaalada Baladweyne waxaana taageersan shacabka Baladweyne oo idil madaxweynaha Hirshabeelle ayaa xalay ku dhex baroortay Muqdisho isagoo filla Soomaaliya u gudbiyay codsi ah in xaaladda Baladweyne laga soo afjaro waa hadii la rabo in Hirshabeelle ay ka dhacdo doorasho qaabkeedu yahay sidii uu rabo madaxweyne farmaajo isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa aqbalay oo waxa uu yiri doorashada sida aan rabo ayaa rabaa inay u dhacdo isla markaasina wax allaale wixii ciidankugu baxaya qaado ciidanka harmacad ayaa lagula heshiiyey inay soo afjaraan kiiska jeneraalka ka soo horjeedo taliska Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe isaguna sameeyo wax kasta iyo sidii uu rabo madaxweyne farmaajo ciidanka harmacad ma ka adkaan karaa general xuud oo wata shacabka reer Baladweyne isla markaasina gebi ahaanba ku kacsan maamulka Hirshabeelle iyo madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee xaalad halis ah ayaa halkaasi ka soo socoto maadaama madaxweyne farmaajo Cali Guudlaawe iminka adeegsanayaan awood ciidan hase ahaatee wixii halkaasi ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya madaxweyne farmaajo duleedka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku sugan maleeshiyaad uu hoggaaminayo General Xuud oo ka soo horjeedo qaabkii loo dhisay maamulka cusub ee Hirshabeelle iyaga oo dhowr jeer diiday in madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ka soo dego magaalada Baladweyne isla markaana Baladweyne ay ka dhaceen dibadbax looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle iyo gebi ahaanba filla Soomaaliya sidoo kale Baladweyne ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo asbeeyey inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyada oo maalmihii lasoo dhaafay Baladweyne iyo Jowhar ay ka dhacayeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay ciidamo diyaarado ku geysay gobolkaasi gado iyaga oo la wareegay degmooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland halka magaalada Dhuusamareeb ciidamadii la geeyay ay meesha ka saareen maamulkii Ahlus Sunna ee ka soo horjeeday qaabkii loo dhisay maamulkii Galmudug lama oga tallaabada ay qaadi doonaan ciidamada harmacad oo ay maanta dowladda Soomaaliya ka dejisay magaalada Baladweyne waxaana wararka aan helayno ay sheegayaan in maalmaha soo socda ciidamo kale ay dowladda geyn doonto magaalada Baladweyne shacabka iyo General Xuud oo israacsan hadii ay isfarasaaraan waa la ogaan doonaa wixii halkaasi ka soo baxo dhinaca kale kumandooska Soomaaliya oo burburiyey gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ciidanka kumandooska Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ku burburiyeen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo la doonayay in weerar lagu fuliyo ciidamada danab ayaana gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ku burburiyey deegaan 18 kilomitir u jirta deegaanka Tooratoorow ee gobolka Shabeellada Hoose waxaana la sheegay in ciidamada gaarigaasi ku dhufteen hub culus taliyaha guudada 16-aad ee kumandooska xoogga dalka ee danab gaashaanle Axmed Cabdullaahi Nuur Beer yare ayaa sheegay in ciidamada burburiyeen gaari qaraxyo laga soo buuxiyey sidoo kale nolosha ay ku qabteen 3 nin oo gaarigaasi la socday waxa uu sheegay taliyaha in howlgalka yimid kadib markii ciidamada ka war heleen xogta gaarigaani waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey waxa uuna xusay in qaraxyada al-shabaab doonayeen in ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo xabsiga dhigtay saraakiil iyo askar dhowr ahi kana hadlay wixii dhacay 2020-kii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay ciidamada booliiska Soomaaliyeed sanadkii tagay 2020-ka taliye Xijaar waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ku guuleysteen sugidda amniga dalka gaar ahaan Muqdisho ciidamo cusub ay ku soo biireen ciidamada iyo in wadooyinka qaar ee Muqdisho la furay lana dhigay ciidamo suga amniga
waxa uu taliyaha soo hadal qaaday ciidamo oo mararka qaar dhibaateeya shacabka waxaana uu sheegay in ay xabsiga dhigeen 15 askari oo dadka shacabka ahi ay dacwo ka keeneen taliye xijaar waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay ugu gol leeyihiin inay yaraadaan dhibaatada ay ka tabanayaan ciidamada islamarkaasina ay rajaynayaan inay ku guulaystaan hadalkan ayaa taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar waxa uu ka sheegay xafladdii maamuuska saraakiisha u dallacday ciidanka booliiska soomaaliya calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid.